كنا جابتر 5 وحنا نمري 10 كو ريفراكتيف اندكس اي نمري موجيها قلو اسنكا اور اما سنايدس فلو حيرك سنايد اي نمري marka shal markii 10 kan 10 kii waxaan ku soo qaadanay refractive index muujiyaha qallo asanka oo lagu helayo sin i oo loo qiimeeyay sin r maanta waa ka duwan yahay waxa xiriir ka dhaxaysiinayna refractive index and speed of light iyo xawaaraha ilayska ayaa xiriir ka dhaxaysiinayna marka 10 kan kii hore waa ka duwan yahay formula kale ayaa timid inkasto refractive index wili raadinay refractive index muujiyaha qallo asanka and speed of light iyo xawaaraha ilayska the refractive index muujiyaha qallo asanka n ah equal xulumid yahay c over v waa halkaaso c waxay u taagan tahay speed of light ay u taagan tahay xawaaraha ilayska in air oo hawada ku dhex marayo ay u taagan tahay v waa maxay waa speed of light xawaaraha ilayska in material markuu hawada ka soo baxo oo uu soo galo walax kale oo material ah uu soo galo xawaaraha uu dhex marayo ay waxay u taagan tahay v marka qaydadan ku shaqeynaynaa tusaale light interest ilays ayaa soo galay from air isagoo ka yimid hawada into a glass plate khuraarad ayaa leh saxan ah ayuu soo galay halfin oo leh refractive index muujiyaha qallo asankeedu uu yahay 1.5 what is the speed of light in glass waa maxay xawaaraha ilayska uu ku dhex marayo khuraarada solution aleena qaydadan haysanaa oo ah n equal z over v marka aad raadinaynaa v aan raadinaynaa labadaana boosaska u kala bedelaynaa marka v waxa la mid tahay c over n kadib z is a constant number waaye waa 3 times 10 raised power 8 meter per second ku soo bedel n waa haysataa waa 1.5 saddex haddii loo qeyo 1.5 laba weeye kana siisa u soo qoro waa 2 times 10 raised power 8 meter per second xawaaraha uu ku dhex marayo khuraarada marka xawaaraha markuu hawada marayay ayuu badnaa hadduu soo yaraaday markuu soo galay materiaalka waa inaad saa ogaataa waxay isku yihiin inversely proportional practice marka the refractive index muujiyaha qalloocsanka of material is 1.4 wuxuu noqonayaa 1.4 ayuu noqonayaa fine waxaa haysaa the speed of light xawaaraha ilayska in material oo uu ku dhex marayo walaxda isla qaadida isticmaalaysa formuladan z waa constanty waa haysataa n waa lagu siiyey waatan jawaabta kuu soo bixi doontaa waa 2.14 times 10 raised power 8 meter per second ka labaad wuxuu noqonayaa practice-ka labaad calculate the speed of light xawaaraha ilayska in diamond oo ku dhex marayo curyaha diamondka of refractive index oo muujiyaha qalloocsankiis uu yahay 2.5 isla sidii aad isticmaalaysaa materialka hadda dhaymo weeye marka speed of lightna waa haystaa constant weeye kabacdi xawaaruhu ku dhex marayo qaacidada ku soo heli jawaabta waxay noqon doontaa 1.2 times 10 raised power 8 meter per second ayuu kuu noqonayaa marka intaa waxaa ku eg refractive index ayaanu ugu eg halkan ama xeerka ismayl ayaan halkan uga soo baxaynaa okay waxaan gelaynaa erayadan ayaan baranaynaa ayagana oo ku taxalluqa waxay noqonayaan ayagana qaar ka midana waa soo aragnay laakiin dexitaanka sooma dhigin waxay ku jiraan refraction of light qalloocsanka ilayska ayay ka mid yihiin waxaan ugu horeeya lateral displacement masaafada ayaa leh janjeerka ah is the perpendicular shift waa qotomaha labaad in the path ee dariiqa of the incident ray ee falaar apaarka way goorti imaging out oo u soo baxo of a rectangular slab quraarad wax laga arki karo marka hore uu soo galo waa daalintu wuxuu kusanayaa refraction uu samaynayaa qalloocsan marka uu ka soo baxana wuxuu samaynayaa lateral displacement wuxuu samaynayaa lateral displacement uu samaynayaa waa sidaas oo kale
marka marka uu kasoo baxo waa ka shiftiga labaad marka uu kasoo baxo saasoo noqonaya kii hore waxa uu noqonayaa parallel marka kan waxa la yiraahdaa lateral displacement lateral displacement way lateral displacement chanjeerka masaafada is the perpendicular shift wa qotomaha labaad in the both dariiqa of the incident ray ee falar apart way goorti imagine out oo u soo baxo oo ee rectangular slab quraarad wax laga arki karo marka uu soo baxo ayu noqonaya erayga weyn waa maxay waa optical density optical density density caadiga ah kale ha ku qaldin mass density oo kale ma aha optical density is another name waa magac kale of refractive index oo loo yaqaan muujiyaha qalloocsanka muujiyaha qalloocsanka hadda dhowr material oo kala duwan soo aragnay iron waa baalkiilyaado markuu hawada dhex marayay waan soo aragnay iyo markii uu dhex marayay quraarada oo ah 1.5 ayaan soo aragnay iyo markuu dhex marayay diamondka oo ah 2.5 marka diamondka markuu dhex maray ugu badan yahay marka materialku waa ku kala duwan yihiin refractive index muujiyaha qalloocsanka optical density is another name waa magac kale of refractive index oo loo yaqaan muujiyaha qalloocsanka eray kale aan baranayna oo ah ray shalay casharka casharka koray ayaan ku soo qaadanay the media dhextaalka with less refractive index oo muujiyaha qalloocsankiisu uu yar yahay isreer waxaa loo yaqaanaa reer ciyaale waa markii muujiya qalloocsanku materialka uu yar yahay waxaa la yiraahdaa reer and the media dhextaalka with more refractive index muujiyaha qalloocsankiis uu badan yahayna is dense ayaa la yiraahdaa labadaas ereyna ayagana waa inaad la socotaa macnahooda waxaa ka gelinaa critical angle xagal qarqireedka of refractive index ee muujiyaha qalloocsanka we can use waxaan u isticmaali karnaa the critical angle xagal qarqireedka to determine si aan u sugno the refractive index muujiyaha qalloocsanka of a material ee walax daas marka refractive index hadana wuxuu kula mid yahay anada formula qaayida kale weyn waxaa lagu helaa 1 over sin c where c critical angle waa xagal qarqireed waxaa la yiraahdaa critical angle xagal qarqireed ayaa loo yaqaanaa marka this formula ayaan isticmaalaynaa laba two unknown ayaa ku taala qaadida waa n e c labadooda midna waa lagu siin doonaa midna waa lagu weydiin doonaa example calculate the critical angle xagal qarqireedka for a glass block quraarad dhadhaab ah ama jaajuun ah whose refractive index oo muujiyaha qalloocsankeed uu yahay 1.5 solution oranayna furfuris n waxay la mid tahay 1 over sin c sina waa maxay critical angle hadda waxaan la weydiiyey critical angle-ka soo hel waxaan rabnaa inaan soo helno c si aan c u soo helno marka c waxaa lagu helaa sin inverse 1 over n ayaa lagu helaa qaacidada ayaa laga soo dhex saarayaa waxaa adeegsanaysaa subjective formula ayaa adeegsanaynaa marka waxaa leedahay 1 ka soo qoro n waa istaa waa 1.5 labada isu qaybi sin inverse waxaa kuu soo bixi doontaa 41.8 degree ayaa kuu soo baxaysa waa critical angle oo quraarada ayuu noqonayaa practice calculate the critical angle waxaa laga rabaa xagal qarqireedka for a diamond ayaa la yiri waxa la yiraahdo diamondka whose refractive index is 2.5 marka meeshii oo inta kaliya waxaa ku bedeshaa 2.5 isla qaadidii ayaa istifaalaysaa jawaabta ayaa kuu soo bixi doonta inshaa allah